odayaal waxaan naga daawanaysaa horyaal TV anigu Cabdi Raxmaan Jumbaan ahay ee studiyaha telefishanka horyaal waxaan ugu la sugan macallin Abuwaan Cabdi Rasaaq Oday ee dhawaan waxa hadalhayn badan dhalisay muqaal la soo galiyay barta ay wasaaradda waxbarashada ku leedahay Facebook-ga kaas uu kaga hadlayay wacyigelinta iyo qaabka ardaydu ugu diyaar garoobi karto imtixaanaadka shahaadigeena ugu soo food kale ee waxa jirtay cuntooyin ardayda ka mudnuucay ee macallin Oday uu dhaha cunina harkooga kamid ah oo waliba cuntooyinka sida muhiimka ah dadku u qaadaan dhigayaan waliba hoteelo badan ayaa ka cabanaya arintaasi oo la waaban kacnayba harkooga cidba naga cunimayso waxaana sabab u ah ardaydii inuu naga mudnuucay macallin Oday bal soo dhawow arrimahaas hadalhaynta badan dhaliyay waxaad ku fasiri lahayd aan aad baad maasantay wariye Cabdiraxmaan Jumba runtii arrin ula kacaa may ahayn laakiin waxay ahayd arrin scientific approved oo cilmiyada dadka aqoonta wala marka cuntooyinka la cunayo ku takhasusay arrimaha nafaqada ardayda iyo bini'aadamkuba ay ku taliyeen inaan maalmaha imtixaanka la cunin mayse ahayn inaan duulimaad ku ahay baan niman farageliye ganacsigoodii oo xidhayo xaasha taana ma awoodo umana kasin mana rabo inay taas dhacdo waxa sa laga yaabay bulshadeena inay qolo dhanka eegto oo ay qolo dhanka ula carartay taasna waan ka raali gelinayaa cid kasta oo dhibsatay waxay sa arintu Cabdiraxmaan u tahay marka inta badan imtixaan la galayo cuntooyin baa haboon in la cuno oo ay tahay in la qaato oo lagu taliya khubarada aqoonyahanka ba bartay cuntooyinka iyo nafaqada iyo imtixaanka marka la galayo marka cuntooyin baa lagu taliyay qaarna waa waxa la lama cuni karo amba ma wanaagsana waxa ka ka cuntooyinka la cunin kuwa lagu dibiro amba se naqas ka keenin kara qofka caloshiisa geli kara waxa ka ka digirta fasooliyaha harakooga hilibka caanaha iyo wixii la halmaalo laakiin meheradaha ka shaqeysta ayaana u qaadan in imikaba inaan arugu mamnuucay aan baa fadooday manaan fadwoon manaan mamnuucin laakiin khubro aqoonyahana ayaa ku talisay inaan la isticmaalo ardaygu salaan saaka haddu Cabdiraxmaan uu soo quraacdo harakoo oo imtixaan ka fadhiisto dabcan calooshu soo dhaqaaqaysa waxa ugu yara calooshu ka iman kara waa naqas ma imtixaanku ka shaqeyn macaluushu suu ku mashquulin mas-uuligu geli it's very disturbing wa marba ardaygii meel buu kursiga u jiidan doonaa ayaa hadba uu gurguri doonaa teenu ka digeynaana waa taas ee ma aha inaanu meheradahooga xidhanaa inba duulimaad ku nahay cuntooyin kale inuu ku talinay oo ay haboon tahay in la qaato oo uu kow ka yahay kow ka tahay timirta baasha la yiraahdo haddii aan loo gol yahay sabiibka beedka kalluunka cuntooyinka fudfudud biyaha kooyaalaha saa kowka ah kuwa maskaxdana kor u qaada calooshana aan mashquul ka dhigin maskaxdana dhiig farabadan iyo firfircoonaan farabadan siin kara falcelinta ugu badan ee kaaga soo noqotay arrintaasi macan odayo ay maxaa ay kusoo gadhay bal waxaad waxaad uga sheegtay meelka istaagtaba ilaa xitaa meel aan hargeysaba ahayn marka tagteed istinaado safar u bax waxaad arkaysaa inuu leeyahay u dhalada tagto tuka balcad baad noqonaysaa waka ki fadoodeel hudheelkayagii baa kacay marka hudheelo badan ba ayaa ku tirinayo in harkoogii laga cuni waayo ayaa sawgii laga cuni waayay deequlay farabadan waxa leeyahay bixi laadag baa lagu jiraayo waxa kaliya ku tamarinay wuxuu habaa harkoo ardayda kuwa badan oo kamidii oo sabool ah ama family-gooda wax xubaa haysan ma laga yaabo inaanay timir heli karin timir marka laga yimaado oo la heli kala taas ee kalluunka iyo beedka iyo arrimahaas iyo digaagga waa run dadku geel mooda lahaa horaba waan u sheegay kalluun ma heli karaan digaag mooda heli karaan mooda heli karaan khudradaadkii iyo fawaakidii tirada badnaa ayaan waraasiga ku sheegnay khudaartana goori beer u qaadnay oo kuwa ku haboon la cuno haduu rabiid mayo fawaakida iyo khudradaadka tacagaaran amba ta qaydinka lagu cuno iyo tabiselka lagu cuno labadaba aanu ka sheekeynay hadii la waayay taas maxaa u diiday ardayga haduu luxuudiisa caadigaas ka soo cunay dhabadantiisa caagid yar nabiyo ku soo qaato taasa calooshisa ugu fudud kana baxaysa ardaygana aan mashquulnayn laakiin uu ka soo bixiyo caloosha tii uu ku caana maalay la xoodi ahayd subaxa hore inuu halkii dee harkooga haduu gelinayo doonayo inuu cuno jeclaa inuu qofku harkoo cuno iyo inuu luxo ku soo quraacdo waxa fudud inuu luxo ku soo quraacdo harakoog waa secondary laakiin ta primary ga ay noqonay ee la wada garanaya ee salka abiska ee Soomaadu dhameed u cuntaa waa luxoxda hadii laga tagi waayo roodhida ay qoloyinka qaroonaan laakiin nin raadinaya harakoog waa dabaqad ka yar sareysa taa hoose
مجرد عطوين أرديدا اللي وش كوكيني كره حديبة يعلان أو عشرة ذا اللي لوبي كره مجرد دبعاً مجرد انتظر سل لكن وها بون حتى قفك معان كله معان كيس عارف جنين أنا سكرت قاعدين ويا أرضنا قارب على جبين معان ليد وبهلك هذا بورشكا وح كتر بتازيام وح كتر تام مغنيزيام وح كتر عطوين كاس وحي لفل كعبه هير كسكرت تشرك قفك كامرأس أي شوكتية سكرتي سلقمة يابا إنا دعضو هدو معان لي هاي لقمة يابا إنا كعضو هدو حياي معان صعنا بورش كوا نمبر ون هدو حكلو هايو حتى موسكو قاد بسنوغو في عاي اتحانكا انتوينك لكين وحيابها اتحانكا قلوينكا هايو شاقنا يودن وحي هوصو لغان قفك حسوس تيسا سببتو اي ديگ ديگو مركو قفكو غاچونا يو وحي وحو ديگو تاقا مسكحنا ديگا سنوحو قايبكا غاتاين مسكحنا صفي عانو شاقيسو لكن مركز توقفكو علوش سبوحيو وحا بضطاين قفكو وحا فربضان آنو حاسوسا إلو شيئا فربضان آنو كوي مادو أرداد وحا كولاتان لا ينه ردو في عان غاتان أو يسي في عانو سيحدان إنا أخرس كتوبتيان إنا تيف إنا كادركان وحا لنهاد السوشيال ميديا وحا كولان كولاتان لها أرداد حلق عاكتو كالاقوضو إنا وحاقريان إنا يتحانات كي هوراك شاقيان إنا جروب سميستان تعاونوا على بر وتقوى ولا تعاونوا على اسم العدل مع سيد الرسول مرك اللي هاي سكوك على المستوى وحي وناجا ما هون ده وناجا الشيء حتى واحد كمل آخر سكي أو هذي عبد الرحمن صاحب كاكو في عي في سيسكا ككالنا هيستري كوك في عي لو بدو ضبو حق جروب واكن سميستا اتحانات كورا كنشا قيسان سو شيء ده هولا فر بدن كشاب داو ضيال معلن أضي عبد الرساق ومو شيدين إنه هو دلالة كعنا أيوة لكن talo yunibo ardayda siinay sidoo ino sheegay imika taas oo ku saabsan qaabka imtixaanka ay u gali karaan iyo in dhibaato uu keenin karo oo kaliya laakiin hudheelayaasha arintaas uu ka cudur daartay waxaan ku gubgubin lahaa in ardaydu iyagu weysa qaba oo waalidkood ka soo ducaystay oo digriyeeya ardayo wax ogaataa imtixaanka waxa qayb ka qaata waxa la raadada ingiriisiga self confidence ama say arabiga la raado thiqatu nafsiya inad kalsooni qabtaan itaankuma haa qab ardayga la saarayo laakiin waa hubin wixii loo soo dhigay hamoodin itaanka in laga qaaday ardayga kaliya macallinkii maadada dhigay baa laga qaadaya wasaaradda lifteedii baa laga qaadaya hadhow haday wada dhaca wasaaraddu aad ba ku yeelnaysa macallimiintii meesha joogtay aad ba ku yeelnaya maamulkeed ba ku yeelnaya waalidkeed ba ku yeelnaya triangle-ka amba saddex geesoodka loo yaqaan waxbarashada oo dhan waa framework amba silsilad isku xidhan silsiladaas oo dhan ba haday wada wanaagsanaatana wada wanaagsanaan isaad oo xumaatan oo xumaanaysa itaanku ma aha mid kaliya ardaygoon laga qaaday macallimiinta ku jirta wasiirka ku jira agaasimiyaasha ku jira ciidiba ka maqno waalidka ku jira maalmaha soo socda sida loo wada foosho hooyooyinku foosho wada dareemaan aabuhuna uu la dareemo si lamida ayaa dalka gabigii sabtada wixii ka dambeeya arday kasta iyo waalid kasta iyo cid kastaba u dareemaysa culays isku imtixaan ku leeyahay allah idin fudaydiyo idinka iyo madaxda ka shaqeyn doontaba waxaan idin kaga tagayaa bariidada ilaahay iyo baraarihiisa wakorkiina haato ardaydu waxa rajaynaya trooyinka macallinku siiyay iyo abwaanku cabdirsaaq oday inay sidee u qaataan si imtixaanadku ugu fudaadaan waa talooyin ka yimid macallin kamida macallimiintiini waxaan aad ugu mahadcelinaynaa waraysiga gaarka ee halkan nagu siiyay abwaan macallin cabdirsaaq oday waxa idinla socodsiinaya aniga cabdiraxmaan jumba iyo cabaas intan waraysiga mid lamid ku kulmi doona waxa leenahay sidaas iyo nabadgelyo ولو هرتو مجرد بدو بيت ينادين هاي قلت يعني ما هو كاره هذي هاي والله ومحد حلي بعد دون دوني سقف هذا في سوق هذا يقف بريء يكون شفته محد تاب وكان يقول تيجي ودور وإذا عرفت السوق هذا عرفت هذا ودي سوي يمكن بعد بعرف سوتي سنتي عدس بريدا تابك هرقوي ها عالم كم سوى جوري يسوي مشان شو يقف بعض طبعا سوي هذي جاني قرأت هذا ولا بدن هذا بدن تاعي هنا بدو ولا ده ما ولي ها وكون وكرتون إلى كونتي دربان أي سوق ها كرتون إلى كونتي در كل بعض طبعا سيد دكتور نقط دكتور لا كتير ها وسوي تابع كار قوم أهم يلا وارم إنا محكي سوق عصام كاترو وحكي سوق هذا إسا مركب يديارة لا بتو واحد شركة كار ديرتاي أي سوق ها حتى ديارة بعاتن والجوز وكار هو كان يا حتى ما كوب بعاتن وصل صار ولا وامير ولا سري والله يقولي بيه لا تسوي بحنا ترو لا أختار كات كديبي سيدا إيش بدي بيه دبرية وإذا ترو صار نص عني مكان عرفت إلا وقف إيجا ورحمة مبا هنا عرفت حاجة سمر إسا مكانو تلفون مكالي ها على بيجي شعتوي مكالي مرسى كاسن كرسي lambar baa lagu siinayaa ha markii ka xafiiska tagto halkaas waxa ay wax la socotaa halkaas ay maraysay meel laayo waa tabad xagga ka soo martay mar walba ka soo tiray markaa dambe ay timaado soo taa xafiiska taa la ordo war kale nigeeniyo
حال تري تابو تابو وين المحل تابنا يترو وحال تابنا يا عالم كورن وحي كاي هلا أيلا تابنا هاي أنا مري كالي يجي السلام عليكم عليكم السلام شو دوا شركة تابا كارجو واخذوني ولا واخذوني شركة تابا كارجو وشركة ألعابها كاجا سوق هذا يسجناها لهنا خبرة اللي حسناها أديجة الشركة ضاي بحنا سووها كم دا إنه يكون سوق هذا ألعابها كاي هلا شيناها مركب يدي عرض با إنه يكون سوي بس ألعابها كان صوه بسو تيار ألعاب درست اللعجه أذ وح كجا يبستو أونلاين سيد علي بابا ميد إن شينا أي شركة كويا لا شينا ألعاب سوق هذا تديارة أو تطبات كحال مرة أديكو ألعاب هذا كلاس عنايا وبسيط كتابة كاركو وحيفا فهينا كل حديد عوانا ذا شاشة ذكاجا موضة.